casharkan waxaan ku baranaynaa sidaan u aqoonsan lahayn vulnerabilities-ka iyo dulduleeliskana laga soo geli karo. Waxaa koowaad ah waa host vulnerability. Host vulnerability-ga waxaan ognaa kombiyuutarka hadduu halkaa yahay, kombiyuutarku waa hardware. Hardware-kan haddii uusan operating system ku jirin ma la isticmaali karo. So cilladda koowaad oo u baahanahay inaan horta aan iska xallino waa wax alla wixii problem oo ku imaan kara dhinaca operating system-ka. Sababtoo operating system-ka in loo configureeyo sida loogu talagalay, sida ugu wanaagsan oo configuration-ka loo sameeyo oo ugu sikursan waa important, waa crucial one. Sababtoo ah haddeertan haddaan dhaafno default configuration-ka la yimaada operating system-ka, cillada badan ayuu nagu keeni karaa. Sababtoo ah waxaan xasuustaa 2003 server markii iyo 2000-kiiba markii la isticmaali jiray, waxaa automatically lagu install gareynaa markaad serverka aa computer ku shubtaba web server. Web serverkan marka haddaadan adigu aadan ogeyn, haddaadan iska jirinin, maxaa imaanaya dhibaatooyin badan ayaa kaaga imaanaya. Sababtoo ah maba ogidba, mana iska difaacaysid in dulduleelkaas lagaa soo galo. Marka IIS server haddii uu ku install gareysan yahay serverkaaga oo adigana aadan ogeyn web server uu yahay, waa attack, waa easy way. Sababtoo ah maba ogidba, maba aadan iska difaacinba. Marka waxaa jirta default configuration-ka waxyaala services oo horanayna, waxyaala application-aho ama programs oo lagu install gareynayo, security settings oo daciif ayaa dhici karta in lagu install gareeyo, iyo wixii lamida. So waxaa lagaaga baahayaa adigu inaad ka foojignaato oo la socoto waxyaalaha default configuration-ka system-ka ah. Waxyaalaha default accounts kala imaada waa inaad disable ka dhigtaa. Marka waxaa jira waxyaalo oo u baahanta adiga custom configuration inaad sameyso hostiga. Sababtoo ah waxaa lagaaga baahan yahay inaad daboosho wax alla wixii dulduleel uu hostigu uu leeyahay oo qofka attacker-ka uu ka faa'iideysan karo. Haddii aadan marka aadan iska cancelin hadirtan kasoo qaado kale wax alla wixii duleelaho lagaa soo geli karo, waxaa dhacaya in lagaa faa'iideyso. Hadda kasoo qaado kale example, Telnet oo kale. Telnet I know for sure aniga adigu waa ognahay inuusan hadirtan uusan Windows-ka by default uusan ula socdin, laakiin waqti waxaa jirtay oo by default ula socday. Hadda Windows XP oo kale hadirtan hadduu computer-kaagu uu install gareysan yahay, Telnet inuu kuni soo galeysan yahay u badi. So hadirtan Telnet hadduu kuni soo galeysan yahay, Windows 10 Telnet lama yimaado, Windows 7 lama yimaado, laakiin Windows XP uu la imaan jiray. So adiga waxaa lagaaga baahan yahay wax alla wixii software aadan u baahnayn oo dhan inaad ka bixiso meesha oo uninstall aad ku sameyso. Marka software vulnerability-ga, maadaama aan kasoo hadalnay host vulnerability, hostiga markii operating system-ka lagu shubo hardware ahaan oo operating system-ka lagu shubo oo shaqeynayo soo kaco, waxaa loo baahan yahay software. Software-ku marka cilada badan uu leeyahay. Software-ka ciladaha koowaad oo ku yimaada waxay tahay waa zero day attack. Marka zero day attack waxaa laga wadaa attacker-ka oo keliya ayaa og vulnerability-gaas oo weli ma oga kambarigii sameeyay, public-guna ma oga. Marka wuxuu ka faa'iideysanayaa in alla intuu ka faa'iideysan karo hadduu black hat hacker yahay. Waxaa kaloo cilada ku yimaata waxay tahay improper input. Horena waa usoo sheegay, haddii software-ka markii la sameynayo haddii aanan input validation lagu sameynin, waxaa dhacaya in la geli karo 100 xaraf oo kale meeshaas. Marka haddii 100 xaraf la geli karo, waxaa la sameyn karaa in crash lagu sameeyo oo lagu sameeyo unauthorized access, privilege escalation software-kaas lagu sameeyo. Waxaa lagu sameyn karaa DDoS attack ama DOS attack, sababtoo ah waxaa la isku dayaa in operation-ka disruption lagu sameeyo. Improper error handling. So hadirtan haddii improper input handling haddii lagu sameeyo, input validation aan lagu sameynin, error kana ma handle garay karo, so crash uu sameynaa. Marka every time oo attack lagu soo qaado application-kaas oo la geliyo kasoo qaado kale 500 oo xaraf hal mar, attack lagu soo qaaday wuxuu sameynayaa crash. Marka crash markuu sameeyo waa uu is soo daarayaa. Resource exhaustion waxaa laga wadaa qofka attacker-ka resource-ga oo loogu talagalo system-kaas uu leeyahay inuu halkaas software inuu isku dayo inuu hal mar wada consuming uu ku sameeyo. Marka haddii software-kan uu isticmaali karo wax alla wixii resource iyo memory oo dhan oo jira hadirtan hadduu wada isticmaali karo, example haddaan memory usoo qaadano, dhibaato ku keenaya system-ka sababtoo application-iskii kale aanan isticmaalayn. Marka wuxuu sameynayaa wax la yiraahdo memory leakage, wax la yiraahdo sameynayaa sababtoo memory-ga markuusan u baahnayn haddii uu iskaga dhaganaado, waxaa imaanaya inuusan application kale uusan isticmaalin. Race conditioniska marka waxaa laga wadaa waa cilada software-da ku imaada haddaana si fiican loo design gareynin markii hore software-ka la sameynayay. Haddii loogu talagalay instructions ama orders in order inay u dhacaan, so order A, order B, order C, saas oo kale, haddii la rabo inay u dhacaan orders-ka oo orders-kii ay upside down noqdaan, system-ka 100% crash ayuu noqonayaa sababtoo ah software-kii ayaa sida loogu talagalay u shaqeeyay oo error ayuu kugu soo saarayaa. Waxaa kaloo software-ka badanaana oo ciladaha ugu waaweyn oo lagu sameeyaa waxay tahay sababtoo ah improper input handling iyo improper error handling, waxaanu dhan hal mar waa laga xiri karaa. Laakiin waxyaalaha aan badanaa
software-ada ay dadka coderiska ama dadka software developeriska ay ka ilaawaan baa waxay tahay waa memory protection inay ku sameeyaan sababta memory vulnerability-ga. Waxayla xataa waxaa jira memory vulnerability-ga aan la iska difaaci karin sida buffer overflow kale, waa maantoon haddii data lagugu soo wado waxa dhacaya systemku inuu crash noqdo, integer overflow oo kale, point differencing oo kale lamid ah sababta haddii loogu talagalay in softwarekan oo relationship la yeesho point A to point B oo kale kasoo qaada softwareka dhexdiisa sida codeka loo sameeyey. Haddii marka point B meesha laga saaro point A ma u taqaano si loo aado point B, marka waxaa dhacaya inuu crash systemku sameeyo. Waxaa kaloo memory vulnerabilities ka kamida waa DLL injection. DLL filekaas marka waa file oo systemka isticmaala Windowska, marka file la socda DLL hadduu yahay extensionkiisa waa la sii daynayaa. Marka haddiiba DLL injection haddii la sameeyo waa very hard si looga bixiyo ciladaas meesha oo viruskaas hadirtaan lagugu soo sameeyey ama malicious codekaas lagugu soo dabaqay DLL filekaas, waa very hard sababtoo ah systemku wuxuu u arkaa fileka hadduu extensionkiisu yahay DLL safe ayuu u arkaa, marka waxaa dhacaya in la sii daayo. Waxaa kaloo jira encryption vulnerabilities. Encryption vulnerabilities-ka marka waxaa dhici karta encryption haddii la isticmaalayay ama maanta la isticmaalayay inuu nags maanta inuusan mar dambe uusan secure ahayn, marka waxaa loo baahan yahay encryption-ka in aadan hal encryption ku dhaganaano oo markii kasoo qaado kale encryption-kan haddii la jabiyo kale. Hadda example DES oo kale waanu togi doonaa, DES encryption-keedu waa weak ah hadda la yidhaahdaa, hadda mar dhowaa la jabiyey. Waxaa jira triple DES mid la yidhaahdo, so triple DES waxaa dhici karta dhowr sano kadib in la jabiyo oo qofu jabiyo, sababtoo ah dad badan waxaa jira adduunka researchers oo ogaanaya inuu encryption-kaanu weak yahay kale. Marka crypto analysis haddii lagu sameeyo oo la jabiyo kale, waxaa lagaga baahanyahay adigu inaad bedesho oo midka ugu adag aad isticmaasho. Waxaa kaloo dhici karta in poor implementation in uu jiro, oo sida kasoo qaado kale digital certificate-ka in si qalada configuration loogu sameeyo. Waxaa dhici karta in certificate-ka inay expire noqotaa dhici karta, certificate-ka lasoo sign gareeyay inaan la aaminsanayn oo revoked lagu sameeyay ayaa dhici karta, waana u tegi doonaa revoked list wax la yiraahdo. Waxaa kaloo dhici karta in vulnerability-ga kaaga imaato dhinaca encryption-ka key management-iga oo private key-ga laga xado, sababtoo ah public key-ga qof waliba heli kara, laakiin private key-ga waa decryption-ka wax lagu sameyn lahaa public key-ga, marka waxaa helayaba waxay tahay taasoo kale waa man in the middle attack. Markii lagugu sameeyo qofka kugu sameynaya ayaa private key-gaaga heli kara, haddii mar la helana any data oo dhinacaaga kusoo socota ayaa waxaa lagu sameyn karaa decryption. Waxaa kaloo jira waa network architecture vulnerability oo dhinaca ka imaan kara designka network designka, haddii uu cilad lahaa ama dulduleel lahaa waa waxyaalo ka bixiya meesha ma aha marnaba, sababtoo ah networkaas marka koowaad waa in laga bixiyaa horta designka wax alla wixii weakness oo imaan kara. Weaknesska imaan kara waxaa dhici karta web serverkaaga inaadan dhigin demilitarized zone oo kale, ood ka mid dhigtay networkaaga local serveriskaaga inaad kala mid dhigtay. Haddaad kala mid dhigto marka it's not isolated from the database, marka database serverka iyo waxaa isku meel oo leeya website serverka, hadday isku meel yaalaan haddii midkan takeover lagu sameeyo kanna takeover waa lagu sameynayaa. Laakiin haddii uu u dhexeeyo firewall kasoo qaado kale labadooda, oo midkanu demilitarized zone-ka yaalo midkanna safe zone-ka yaalo networka gudaha ah internal networka oo halkan yaalo, waxaa dhacaya haddii kan compromise haduu noqdo sababtoo ah firewall kale halkan yaala, kan hadduu compromise noqdo markaa kan looma soo gudbayo. Waxaa ogaanaya in meeshan hacking lagu wado attack lagu wado, attack-ga meeshaas markaas firewall-kaasa istaajinaya. Marka waxaa loo baahanyahay designka networka in marka koowaad la iska saxo. Waxaa kaloo ka mid noqon kara network architecture vulnerability-ga waa wireless implementation-ka ama wireless range control inaan la sameynin, sababtoo ah haddii hadirtaan kasoo qaado kale wireless-kaaga oo area-da dhan hadduu signalkiisu gaari karo, waxaa dhici karta in lagu sameeyo packet capturing badan inta la sameeyo maadaama traffic-gu uu badan yahay, markaas la jabiyo code-ka oo markaas key-ga la helo. So waxaa loo baahanyaa inaad wireless-ka xataa aa limit ah range limit ah ku sameyso oo within the building inuusan ka bixinin, so markii banaanka oo u baxo wireless network-u daciif ayuu noqonayaa, markii gudaha lagu jirina 100% ayuu noqonayaa. Waxay ku xiran tahay sida aad antennooyinka aad position-ka aad dhigtay ayay ku xiran tahay. Marka haddii oo weak design haduu jiro networka, badanaa wuxuu isku dayayaa qofka attacker-ka ah DDoS attack inuu sameeyo ama DOS attack inuu sameeyo. Marka badanaa waxay u badan tahay DOS attack waxaa lagu sameeyaa waa web serverska. Web serverka hadii website oo host gareeyo kale kasoo qaad, website-kaas oo yahay e-commerce website oo kale, waxa macnaha ma sameynayso in encryption kale jabiyo system-ka, laakiin waxa la sameyn karaa in la weydiiyo 1 billion requests in la weydiiyo, dan kadib dadkii caadiga ahaayo wax gadan lahaa ayaana soo geli karin system-ka. Sidaa darteed ayaa waxaa la sameynayaaba waxay tahay disruption, so waa inaad iska ilaalisaa taasoo kale oo network design-ka
marka koowaadba aad u sameysaa load balancer. So haddirta haddii 1 million request haddii la weydiiyo dhowr server in loo sameeyo waayo e-commerce-ga, so inay ayagu ay distributed ku sameyn karaan waayo, oo qofkii uusan marnaba dareemaynin culayska soo galay website-kaaga oo dadka customers-kaaga. Waxaa kaloo dhici karta vulnerability inay kaaga timaado dhinaca account-iska la isticmaalayo. So account-iga la isticmaalayo haddii password-ka uu weak yahay, haddii uusan password-ka uusan complex ahayn oo uusan isku dhex jirin, password-ka hadduu 8 xaraf ka badnayn oo kale, waa vulnerability, waa la jabi karaa. Password-ka hadduusan marnaba dhicinba, waxaa dhici karta password-ka hadduusan marnaba dhicin qofu intuu super computer tago oo password-kaas jabiyo. Marka waxaa loo baahan yahay password-ka 9-kii maalin bay dhahaan Microsoft in la bedelo. According to Microsoft, waxay dhahaan 9-kii maalinba password-ka in reset lagu sameeyo. Waxaa kaloo la sameyn karaaba waxay tahay password-kan lagu adkay karaa oo looga hortagi karaa wax alla wixii vulnerability oo dhanba oo meeshaas ay ku istaagayaan baa waxay tahay waa multifactor. Sababta multifactor-ka waxaa la sameyn karaa what you know, waxaad ogtahay oo username iyo password iyo what you have oo mobile phone-kaaga number lagugu soo dirayo. Marka meesha waxaa ka baxayaba in login lagu sameeyo account-kaaga adoonan ogeyn. Waxaa kaloo vulnerability kamid noqon kara account-ga in wrong group la geliyo. So account oo user basic user ahaa ayaa waxaa la sameyn karaa in administrator-ka la geliyo account-iska. So user-kaas basic-ga ah oon waxba ogeyn ayaa waxuu yeelanaya administrative privilege, sababtoo ah waa unnecessary and privilege. So ma loo baahna in maaragtay privilege-kaas qofkaas uusan u baahnayn inuu isticmaalo, sababtoo ah haddirtan even administrator-ka ayaa waxaa loo baahan yahay laba account inuu leeyahay, account oo normal ah standard user ah iyo account administrator. Marka administrative shaqada ah markuu qabanayo wuxuu ku galayaaba waxay tahay waa administrator account-ga, markii uu normal usage uu sameynayana waa inuu ku galaa normal account-igiisa inuu ku galo waayo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in unused account disable laga dhigo. Account-yada haddana la isticmaalayno kale, haddii qofu shaqada uu ka tagay oo kale, account-igiisa in disable laga dhigo waayo. Sidoo kale guest account-igana in disable laga dhigo waayo, sababtoo ah every single operating system wuxuu leeyahay wax guest account la dhaho. Badanaana waxay la timaadaa haddirtan iyadoo disable account-igaas, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad disable ka dhigto. Wuxuu kaloo ka imaan karaa weakness-kaasu waa operation vulnerability, sababtoo ah haddii dadka bil-aadanka ah oo system-kaas isticmaalaya haddaan loo train gareynin in ay wax alla wixii social engineering attacks oo dhan ay ka hortegi karaan, waa waxa ugu daciifsan bil-aadanku markii laga hadlayo security-ga. Sababtoo ah computer-ka haddaad configuration ku sameyso oo si secure ah configuration ugu sameyso, weligeed lama soo mari karo. Laakiin qofka bil-aadanka markii dhowr dhinac laga soo maro, xataa haddii lacag la siiyo, waxaa dhici karta inuu username-kiisa iyo password-kiisa oo qof siiyo. Marka the weakest link in security waa qofka bil-aadanka. Qofka bil-aadanka marka waxaa loo baahan yahay in la train gareeyo. So hadhowtidii ma dhihi karo ma aanan ogeyn. Haddii qofka la train gareeyo oo loo sheego social engineering aan lagugu sameynin, picture inta iska qaadid background-ka aanan password ku qoran la arkin, waxaasoo dhan haddaad ka dhaadhiciso qofka, waxay u badan tahay inaad riskiga aad xoogaha minimize ah ku sameyso. Meesha kama bixi kartid riskiga. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxa tahay waxa la wixii business process oo dhan in laga hortago ciladaha ku imaan kara. So ciladaha ku imaan kara waxaa dhici karta in hardware aad kasoo gadato company oo kale. Haddii company-gaas oo hardware-kan uusan support gareynaynin, waxaa dhici karta in hardware-kaas uu problem oo qabsado. Marka waa hardware-ka inaad inta tuurto aad mid kale haddana soo gadataa. Marka waxaa loo baahan yahay in vendor support la helo, business process-ka kamid yahay vendor support-ka. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay embedded systems-ka oo kale haddirtaan, waa in laga fakaraa embedded system-kan aan soo gadanayno kale, sida hospitalada oo kale embedded system-ka soo gata, sida warshadaha kale embedded system-ka soo gata. Waa system wata operating system minimum requirement-ka loogu talagalay inuu shaqeynaya shaqa specific-ana qabanaya. So sida embedded system waxaa wata oo kale MRI-ga. So MRI system-ka oo haddirtan scanning-ka lagu sameeyo hospitalada dadka, waxay wataan waa operating system ah embedded system loogu talagalay. So waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in laga fakaro vulnerability-ga cilada noo imaan karta. So cilada imaan karta baa waxay tahay haddii vendor support hadduusan jirinin, oo haddii hadda kasoo qaado kale, haddii attack lagu soo qaado kale embedded system-kaas oo kale, waxaa loo baahan yahay waa in vendor-kii sameeyey, company-gii sameeyey, waa inuu attack-kaas lagu soo qaaday ama dulaalkaas laga helay, waa inay batching u sameyn karaan. Sidoo kale system spiral waxaa laga wadaa haddii hal qof la yiraahdo 2000 oo system manage garay, waxay noqonayaan inuu dulduleel badan uu ka tago. Marka waxaa loo baahan yahay in team dhan ay systemka ay design gareeyaan, systemka documentation u sameeyaan, systemka, sababtoo hal qof haddii la dhaho far keligeed fool ma dhaqday Soomaalidu tiraahdaa. Haddii hal qof la dhaho 2000 oo computer management-igooda hay haddii la yiraahdo, waxay u badan tahay in uu 500 oo kamid oo ka tago management-igooda iyo update-kooda iyo wax kasta oo lagu sameeyo loogu talagalay system-kan inuu secure noqdo, sababtoo qofku bil-aadan waay.
marka hadaad 1500 hadaad iskuul ka dhigto waxa dhici karta 500 inay meel cilaa ay ka baxday oo laga soo ataagareenayo 500 markasta. Marka waxa loo baahan yahay markii laga hadlayo vulnerability in la ogaado oo la qeexo vulnerability waxa tahay waa in horta la soo maraa wax alla waxaan soo marayno hostiga software-ka encryption-ka network architecture design-ka account-yada business and operation and vulnerabilities-ka waxa dhan iyo business processes-ka in from end to end in la sameeyo waaye assessment in la sameeyo waaye oo la ogaado cilada noo iman karta maxay tahay markii la ogaado marka cilada noo iman karta waxay tahay ayaa laga hortagi karaa cilada sababtoo ah haddii tahay cilada noo imaanaysa in ay user-ku aysan training aysan haysan waa train garan karnaa user-ka haddii ciladu tahay software update waa samayn karnaa haddii ciladu tahay encryption-ka waa iska bedeli karnaa haddii ciladu tahay hostiska waxaan samayn karnaa inaan uninstall ku sameyno operating system ku jira oo installation cusub sameyno waxaan samayn karnaa inaan service bag cusub ku shubno marka waxaa loo baahan yahay waa in la qeexaa marka koowaad horta ciladu meesha ay ka imaan kartaa iyo dulduleelka laga soo geli karaa.